qabar in la baneeyo safafkan oo dhan labada saf wajib loo baneeyo xildhibaanada iyo dadka shacabkeena marti qaaday kulligood banaanka inoo fadhiyay inta martidu ay banaanka joogeen xildhibaanada sharafta leh innagaa marti leenoo yahay fadlan laymanka ay xildhibaanadu fadhiyaan fadlan dib u fadhiista innaga koorayaashaas aynu istaagi ama xagga dambaba waayo waan maqlaynaa khudbadda shirku uu bilaabmi laa madaxdan wakhti baa ku socota way noqon lahaayeen war heedhe martidiiba banaanka taagan baa xildhibaana loo idin leeyahy oo war shacaba waxa laydin leeyahay xildhibaanaa taagan war heedhe meesha soomaali baynu nahay innagaale meesha war ka kaca war ka kaca war kulaasa dadka u baneeya laa ilaaha ila allah akbar faar fi lcaalam ma maqan jirteen faarkii dunida ka dhacay kii ugu weynaa iyo mudaaharaadyada somalilan barkhad batuun maxaa gaaray waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu asxaabta sharafta leh ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay walaalaha qalbiga waa walaalkiin cimran laaka gudoomiyihii maxkamadda sare social media oo idinle ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay marka koowaad ilaahay baan u mahad celinaynaa mahadka mugi iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed hahay si sheer gareeya allahuma salli calaa sayidina muxamedin sala allahu calayhi wasalam laykta qabanaca naga kacda horaa idinku sheegay waxaan ku bilaabaynaa marka hore akbar faar filcaalam faarkii lasoo qabto kii ugu weynaa oo soomaali dhexdeed ka dhaca bal meeshan daawada waxa ka dhacay maxamuud sayidow intaa waa la magacaaba axmed madoobe axmed dhuxul aye asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ku jiraa kula magrafoonkii bu siibt fiiri marti badan baa inoo joogta wixii khaladaa dhacay hadda kama wada hadlayno waxaa nala quman in la baneeyo safafkan oo dhan labadaa saf wajib loo baneeyo xildhibaanada iyo dadka shacabkeena marti qaaday kulligood banaanka inoo fadhiyay inta martidu ay banaanka joogi lahay ha la baneeyo fadlan dadkan ha la baneeyo meeshaan saddexda safee hore saddexdaba ha la baneeyo xildhibaanadu gurigiinni baad joogtaan waad baneyn kartaan galaala loo baxo fadlan la isaamaxtum ha la baneeyo uhuru kenyatta meel faristuu laayahay iyo rayla wadinga iyo muxuu ahaa abi axmed iyo meelay faristaan bay laayihiin ismaaciil cumar gii leeyihi laba khiyaar midkood inaan qaadano ama martidu banaanka ha fadhido ama inagu aan banaanka tagno laa ilaaha ila allah labadaa mid aan qaadano ceebay tacaal ceebay tacaal xildhibaanow martidu banaanka ha fadhiisata idinkuna fadhiya ama idinku banaanka u baxa haddii laydinla hadli jiray waa laydinla hadlay haddii laydin garaaci jiray axmed madoob idin garaacinada sharafta leh innagaa marti leenoo yahay fadlan laymanka ay xildhibaanadu fadhiyaan fadlankoorayaashaas aynu istaagi ama xagga dambaba waayo waan maqlaynaa khudbadda shirku uu bilaabmi laa madaxdan wakhti baa ku socota way noqon lahaayeen walaalayaaloo aan isqiimo isu yeelno walaalayaaloo sharaf aan isu yeelno walaalayaalo dad haddaan nahay soomaaliyeed dad martida ku wanaagsan baan ahaan jirnay ismaqanno dib u durugno eeg meeshaan uhuru kenyatta iyo rayla wadinga iyo madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo ra-iisul wasaarihii abi axmed iyo martidii macnaha qurumada jamciyada qurumaha ka dhexaysa dadkii ka socday iyo ummaddii beesha caalamka o dhan baa banaanka taagan safafkii kuraastii hore baa la ysku buquujiyey laa ilaaha ila allah brotokoolkii aaway markii hore miyaan loo calaamadin soomaali isdhexyaa xataa madaxtooyada ma la joogtaan war soomaaliya maxaa idinka qaldan xataa madaxtooyadii soomaaliya oo ah indhihii lagu arkayay dadka soomaaliyeed xataa ma taasaa la tegaysaan
xildhibaanow garkaa la haystaa, xildhibaanow walaalayaalow, intii banaanka martida caalamka nooga timi ay banaanka joogi lahayd idinku banaanka istaaga. Si kasta kor iyo hoos baa loola hadlayaa. Waa soo taagan yihiin afarta qiblo. Afarta qiblo maxaa idhaahdaa? Balaayo ma dhahaa, habaari maye, waa la yaab iyo mucjiso. Fadeexad caalami ah baa meesha ka dhacday, fadeexad caalami ah. Wufuuddii caalamiga ahayd baa meelay fadhiistala. Laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah. Wartan oo kale waa dhibaatadan, waa dhibaato ay geysanayaan xildhibaano iyo dad shacaba ka war oo meesha inta la siiyey invitation la yidhi imaada, markaasay waxay iska fadhiisnay ilaa dadku allah dadku dhib allah soomaalida maxaa ka qaldan. Kuraastii loogu talagalay wafdiga caalamiga ah iyo kala garan mayaan kuraastii loogu talagalay dadkii guriga lahaa, ilaa madaxtooyada dadka soomaaliyeed bas kale waa gurigeennii, gurigeennii baa joog dadkii martida. Laa ilaha ila allah. Khadar waa daalay wallaahi, mahdi guuleed khadar. Axmed madooba gafur ku taagay yaba ilaahay uke allah muxuu yaabay mucjiso meelay ka dhacday. Midkaa kale oo madow anu ma aqaana isaguna waa yaabmay, laakiin ninkaasi waa nin caalamiya wallaahi, sidii ciyaartooyga caalamku afka saa leeyahay. Axmed madow la hadlayo wara waa kaas waa waa nin laa neeraha banaan degay saas kulahaa. Axmed madow la hadlayo meeshii waa la isku wareeray. Laa ilaaha ila allah. Buuq iyo qaylada taagan qaab la sameeya la garan laa ilaahow adaa weyno waaxida allah. Meeshii maxaa ceeb ka dhacday? xildhibaano, madaxweyne, dowlad goboleedyaal, bahashu brotokoolkii bay ka dhimatay baa la odhan karaa, xataa dadka brotokoolkii. Laa ilaaha ila allah. wallahi billahi tallaahi day day kuwii madmadoobaa jooga foosha qunaa maxaa baalihii madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin dibadaha inooga yimid baa inoo taagan. Laa ilaaha illa wax badan baa ilaa saaka la fadhiyey. Waa 12 duhurnimo haddayna dhaafinba. Laa ilaaha illallah. Shirku waa inoo soo gabagaboob ilaa xafladu 2-3 saacadood waxaan gaadhin aynu ismaqalno aan dibaanu durugno fadlan. madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal banaanka inooga yimi baa taagan banaanka. tan oo kale ma arag ilaama maqal. Laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah. Waxaas way arkaan dadka ajnabiga ah. Ceeb baa meesha ka dhacday wallaahi, iyo fadeexad. Laa ilaaha ila allah. waa fariisan laaya ciil waryaafi dadka ka kaxeeya kuraasta baneeya yaa war ilan ciil looma dhinto. Nin baa laga sheegay ilaa wiilaa waa dhintiin maanta kaalee naftay igu xesha. Dadkii oo dhan waa dhan yihiin walwal meesha kuraasta la baneeyo. Yaa ilaahay yaqaan iyo ummadiisa. Nuuxiyanaaley waa dhantiina nafta igu cushub. Meeshaan waxaa ka dhacday kaamaradu ninkaasi shee war ninkaa madow magaciyo ninkaasaas le saasu u hadlayo. Wallaahi billaahi tallaahi ciyaartooygu aad u daawadaa ninkaas balaayo weeye waa nin ciyaartooya. Inaa lillaahi kuraastaa waa la ballayn waay ceb baa ka dhacday meeshii. Booliska hadday yimaadaan oo dhahaan kaca warya kaca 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 askartii baa timi markaa wadawaa baa meesha taagan. Wallaahi billaahi tallaahi waxaa ka dhacay jaahwareer, jaahwareer caalamiya baa ka dhacay. Waxaan dhihi karnaa waxaa usoo noqonaynaa bal mudaaharaadka ka dhacay Somaliland iyo xildhibaano la dhaawacay waaye. waa yahay waa yahay waa la isku qabsaday waa la jiitay gabadhaas soomaaliyeed
aad baan u xumahay in buga laga laado ama ma aqaan, ma dhinaca ma garanayo si fiican looma arko, laakiin kolba laad naxariis la-aan ah uu xariifkaasi laqsiiyey askarigaasaa ku dhuftay booliska ah. Ma garanaysa dadka ah, dadka waxaa laga kari la-yahay haddaa mudaaharaad dhigaysaan, xataa maarata si caadiya u mudaaharaada shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaa isaga brogaraamsan dooni meyna qaylo qaylo iyo waxaa caalamka. Markaa aragtid mudaaharaadyada caalamka waxay u dhacaan si ma garanaysaa nadiif ah. Hadda dagaal samayn mayaan, waxay jijibinayaan lama arko waxba, laakiin xoogaa waxa ku jira bahalki, taasina waa wax iska caadiya. Mudaaharaadkan waa kana muuqday askar baa hor socota gudoomiyihii iyo garbaha isqabsadeen meeshaan waa yahay. Waxaa la yidhi waxaa dhaawacmay xildhibaan Barkhad Batuun oo waxaa la sheegayaa dhaawac inuu soo gaaray. Xildhibaan kale oo xabadi ku dhacday waa jiraan, bal aynu wax yar dhegaysan. Inay xabadi ku dhacday dadka qaar baa sheegaya photoshop iyo waxay tahay ma aqaan. Sawirkan waa aragtaan lugtiisa iyo surweelkiisa waa isu egyihiin, photoshop in laga soo gaarsiiyeyna kalena waa la dhaawacay, dhowr qof baa ku dhaawacmay meesha. Ay u sheegeen mudaharaadan in lagala hortago rasaas iyo cagajugleyn iyo weerar lagu weeraro baabuur, runtii may ahayn, saxna ma aha. Waxaan leeyahay xukuumaddu xaq bay u leeyihiin shacabku inay mudaharaadan ay dareenkooda muujiyaan. Waa wax ay dastuurku siiyey u baneeyey. Waxaan leeyahay shacabkiina waa waxa madax ku tihiin dowladda, waa waxa ku tihiin xukuumadda, waa waxa ku tihiin maamulka. Xaq baa leedihin, iyaguna xaq bay leeyihiin, shacabka xaqooda la siiyey. Rasaasi dhimishka habay ku dhacday adinkaasaana iga dhacday, waana fiicanahay, wax dhibina ma jira. Waa aragnaa xildhibaanku afkiisu ku cadeeyey rasaasi dhimishka ahayd baa adinka igaga dhacday buu yidhi. Ilaahay u boogadhayo labadoodaba. Wax ma garanaysaayey intaa ka badanna ilaahay ma gaarsiiyo. Meelaha nabadgelyada oo Soomaaliyu degto ayay Soomaaliland ka mid tahay. Dhibka waxaan leenahay mudaaharaadku si caadi ahay isaga dhaco, dhibkana insha allah ilaahay dhibka ha ka yasiro. Labada mawduuc baan rabay inaan ka hadlo, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa, salaamu llaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.